اسم هالكي لو دافا عقل هالكي لو دافا وهادي بيشي كده بورسي انت شيرتو دول باهانت ايو سنجري ايو اسا خوكسو دولان وي حبط كلو دعان سيستم خامد قادن دونتا ما قادنا ده واحد دول باهانت مانت لقو سمي واسيستم قاد سوكرة بروب يا توب تي وحي 88 لسمي بوب اردي يسي لسمي معلن كنا وحو هسياد بره اردي كنا موصبيح بها موصبيح وحو نقضي معلن وحو نقضي اردي معلن كيس بروب يا توب تي ومرو مري مركات سيستم كارد انتني وانا واحد كحنا اقصنا دانيير وين دي فانتان انا واحد كحنا اقصنا سيستم كي بربري مرحله دو سيستم كي بربري وحبا يدورو تيك توك كعبادينا قايلها نغو ريرينا يو ار فكين ايديوتد بيبل بات وضعي على السن واي اي فايو سي في عم بكو فاني والله ما خلاص عمان سي توسا ordan laba eray baan oranayaa anuu markii hore si odaytinimo ah baan u hadlay system iyo nidaam baan ka hadlay qabiil la kama hadlin in baa meer soo qabsaday aanu hadda ma fadhin joogin kara ma aqaan gabay beena buu sheegay oo ninka tiri xataa uusan ulbahantaba ahayn laakiin anigu hadaan dushisa ku alifayaa anigu hortiisaan hadda ku alifayaa aduu markaa asa wax oran karo hebel baa saayiri عمرو عمرو أنتي حققة استول تاعي نقدر قبيك حققة استول تاعو كذي حققة إنك برام نقدر أنتي وياه وياه أنا وحققة هرب أنا واحد لي رنتنا هرب أنا وش أنا غير قوي يساق منا وحكمة شيء أنا والسيستم كي النظام كان كهالي سيستم كي النظام كان كهالي مرك كان كهالي أنك دود يي عيب وبلاه سأبتو سنك مركو سدود كرين أما رنت أو سكهالي كرين وإنه أما إسكاء مسا أما وإنه أي تمام سببته واحد وياه شرايتو سومالي لان اما بياشا ريال شيخ اسحاق دور كاي قالين وعاي دور كاو قالين الدورات لان او اسكولو دو فريين جامعادو فريين وحبرشادو فريتاي ما انتا ايتو هرقيسا بورام بوساسو دورات دو سوماليا وحاي ترتي با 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 كتير ودوالي كا ايه ديكادا عساق عالساي وحكادن بي ماتيريان dowlad nooc aas u dhisan oo adduweynaha quwada labaad ee Afrika ah ayay waxay dhihin cadaalad darro iyo dulbaad ka tirsanayna waxay adduunka la wareegayaan lafo diyaarada ayaa u saaran dooda ay ku doodayaan oo riyaaratigaana waxa way dowladii Soomaaliya ayaa dhibaatooyin keystay waana shay sax ah anuu waxaan aaminsanahay in shacabkaas inay taas geeyin doodi nooc aas ah maanta ayto inuu yiraahdo anaa sameynaya oo aniga ba taangiyadii iyo madaficdi anshuurta Soomaaliya ee laas aanood laga qaaday ee dadka lagu soo gadeey baa ku duqeynaya deenada aqligaas aqli adduunaan ka gadmay ma qof biro aadar aqalana qof uu qaadan karo ma waa qodob qodobka labaad oo kale malin uu aqligu foorro oo xisaabtu khaldan tahay ee dadka kan maamulka kan faashilka ee meesha fadhiya ee dadka haysta ayin dad أنتي مر والبا هذا هذا الكوت السؤال مكود درسنا كرا إن هذا الكائن وضو إن صوبت إن لو كان يجبوتي عيدا ك مدد كحبضها ده خطرته إن لليه دار ده البهتل مدفعي كرو وإنا كيري ده حرشين ده كيم حرشين ده ما ده سمالله وإنا قنا يينا كيري تبي كيم أي كل قط وار هاللي ين ليه مريحان ما هاللي كرو ما ترتين ما هاللي كرو تبوتين هو بلقي كيني يود بلايا سوا تدل البهتل الله حزوقه بل إيش حوجا بيبيال يتانجيال عن شورتي الصماري اللغو سيقضي بو سيوضا داد كينا ووحو ليا واه شعب كي سيدابا اسكو قبان كرتا واه شعب كي تانجي يبيبيال دعي مساجدان دوين يا عقلق فورارا انوغو واحا نو عرقنا عرق تضايدا اما دادك علمضا مركي كهر ليان والواه مدك علمضا بان كاميداي عقدر هذا مجعلي واحا او عرقا اما ايلا موغتا موسى واتقيا سومان لانا مياشان واكب حيسا waad kala tagteen laakiin taa lagu kala tagmi dadku waa dad walaala waa xidid waa xigaalo waa Soomaali aan horta taas aan arkaa Muuse iyo systemkiisana ma aan maanta haduu diyaarada haysto oo diyaarada maanta haysta laas aanood uu ku garaacilaa birri haday burca ka hortimaadana burcu ku garaacilaa si reality asaway sababtoo maanta awoodiisu waa taangi iyo macsodon iyo beeb intina uu isticmaalaya marka maxaa
كان محا أدي ذي إنه برينا هو جرام وعنو صار نقاري سؤال شبوتي يا أرتا أنا ريال التحقيق تاس وما هي أنا لكن هذا تأثرته بي بي وول بقى أنت كهر كسر جورتي إن شبوتي وعدد سوماليا مي جدا هالك أقول أنا سيد ريال كأي وحي سامرة ما أنت يتنا وحى كسر جوري سلي جو هنا أمريكان وحى الوقا بنا يا بربرة بربرة سيدو أفشليو أو مرايكن أي سهل كأسو آدين أيو دفكو سيشلي موسبي حينيك اللي يمام الكيسة جبوتي عانا أمالي سيئة شعب كيدا يدد كيدي بو كهر كيري وانا مدى ماانتا مرايكن نيوغا قوري لاس عانو نقا عان طوضا وغا بحضي ريارة تيغانا سوماري لان لاس عانو دوكا بحيسا نيكو رميسانا يا نيكي بيسانيا ميهاش وغا أتكايد بي مرايسا حباد ديبا سعوتا awoodi si iyo tabartiisi asagoo 30 sano awood sheeganayo taagiyaal iyo beebayaal haystana ayuu wuxuu mari waayo oo jiri way wiilal a kayaal wata waxay kamid tahay daciifnimadiisa iyo awoodiisu say u liidato qodobka labaad fashilka labaad dadka dhan ee siyaasiyiinta sheeganaya ee dadka madax u ah garaadadii dhulbaxantay waxay dhahay waa argagixis aqal bilo aadanka marfiri ودامش كلا إذا بدرك كلا يعي كلا فيري جرادد يضط الشعر كإلو جرا عيوك وأرجع جحيس هذا عقل هالك الله فدي وعقل فورا وعقل شقينين مركا روح عن وركا قفك بلو أنا كأوح أو قه الله يوح أو شيء يوح كلامه مركا روح عن سلي جاي موسى وبحية ما ملكي سينا وافش المي meesha tan dadkii iska lahaaba u tashanaya muran iyo dood ka taagan taasu ma jirto dhulbaantana maanta wuu mideeyay muuse anagu waxa dhulbaanta waxa u baxsheen mideeyay wuu mideeyay maanta ito ceebtiisi iyo fulxumadiisi ba laaya meedkiisi ba laaya qoryihiisi ba laaya madaficiisi ba laaya maxabiistiisi ba laaya marka dadkii deegaanka iyo garaadadii maanta hadii la ilaado suldaanka samaroon waa argagixiso midka raashiq isxaaq waa argagixiso ka habar yoonis waa argagixiso ma aqbal lahayd boqorka ma jeerteen waa argagixiso calaashan aqli aan gadmay fakar umada aan ka gadmay waxaan u arkaa inay meesha tar arinta nimakar ay jilmeen ee su'aal aday weydiisana waa ka jawaabaya hadba igoo qor muuqda uu baxaya uu baxaya waad maastay hadalkii xasan sheekh maxamuud ee sugan dadiyo bal hadii aad hadalkii xasan sheekh maxamuud maxaa kaaga baxay هذا سوري جيستي. يا شو أنت هس هرت ماذا شئ يربع رونا يا سو عادي ماهر. ها قصة عينا قصة. هرت نيو وأكو سلام يا أبوه كعمر يمشي يو أضياء شكل فاهية وقاسية ده وسلام يا هرت. لما يو هرت هذا الكو سدي سبوا حليلي مركة أو سافن يهاي أو بلا من مدو بيهاي سير كدمية اللود ده يو أو بيس كي حق هذا قصة لا يسن تدكون آني وحبيت سلت ديدين. waxa weeye wa madalooti aragana laga saaro cidina wax xaqada ah inda kamid ahaan karto laakiin hadii meeshii qofkii wuxuu doonayaa inuu arrinka la hadlo markiiba meeg buu bedelaya qabiil buu isku qaadaya suugaan buu isku aadaya waxbuu isku soo jacburinaya cayduna ma fiicna hadda ninka Umar sidoo u hadlay si loo jigeey ahayd ninkii kale oo kama dhicna gabayadu xitaa soo qaadanayay dhashada shugta xaji salaan arabiyo habaryoon isku caayo waa ka suldaankii baqtiye barida buurna marka inaad waxba ka daba tagmayno laakiin waxan waxa fiican in mar walba ay ahaato in wax bay isku ku saleysan hal kelmado juqraafi ah oo baan ka soo qaadanaya qodobkiisii aan rabaa walo aan qodob raac lahayn inaan istul taago oo yiri Somaliland British Protect iyo wax isku dardaray nimayo horta waxa jira Ingiriis sidiisaba waagii wadanka yimi isticmaalka ahaa dhul uu sitay may jirin oo intu Ingiriis inoo soo qaaday isagoo garabka ku sitay ee noola yimi laakiin wuxuu yimi Samaroon oo dhulkooda degan ursangil iyo dhulkooda degan dhulbahaanta dhulkooda siyaasay ahayd isaga dhulkooda degan en imika hadii la yiraahdo sidii hore loo qiimeeyayna adduunka sida ay ku andacoonayaan iyo doodooda jabin inaana isqabanayn inaadeer aad ingiriis hadii dhuuxa iyo dhalasho raacsiisa maxay noo dhex joogan halka ma la wado dhoof iyaga reer sheekh isxaaq dadka kale ka fudud oo ingiriis hadii waxa weeye cid noqonayso oo iyaga ingiriis jecel yihiin oo ay leeyihiin ingiriis baa wax noo saaba ingiriis xijinayaan iyaga la wada dhoofinayaa ku fudud anuu nin warsangeliyaan ahay nin reer ergaabaabaan ahay Soomaaliland la wada sheegayo ilaa imika la isku soo celcelinayna cid isma san duleyn karto oo waxa garashada iyo garaadku ku siinaya garaadka laas aanood jooga waxa uu ka biyo diiday ee uu leeyahay wardayada dhulkayga iga bax
waxa weeye qaranka heesaha loo tumaya ee laxanka loo saaranaya baa kasama roonka ina aanu raalli ugu ahayn sida iminka faahiya hadaladiisa ku cadaynaya u lahaa qarankan dhiig baa ku daatay kursigan dhiig baa ku daatay sidii aynu isku ogeen waxba iska bedelay anagu raalli kuguma nihin mid baan markaa rabaa inaan caddeeyo waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaan arkayay iyadoo laysu dhaardhaaranayo oo wax lala leeyahay qaran baanu hayso mar qura laba qabiileenin buu yidhi qodsidii galbeed iyo ciise waraabe qiiro gelisaaba uma qalantid dhulbahanta iyo qaranka daarood qush hadday tidhaahdana kunbaa gaadhka kaa qaban in bahasha laysku waalwaalo maaha ninkii tamar yar ciddii uu waxweydiisanayo iyo ciddii uu isagu la dareen noqonayo ee waxa weeye tan tubidaysaa waa meesheeda jabuuti haddii cid uga timaado inaadan waxa weeye dee tamartiisiibaa intaa noqotay efenteri baa lagaga adkaaday ciidamo kala lagaga adkaaday dagaalkii sistemka uu lahaabaa lagaga adkaaday in ay madaafiic ganaan oo ah optionka u dambeeya ee cid qaadan karto marka wax walba ay kaasoo go'aan oo aanad dhishiike iyo suu iyo ake iyo wax walba aanad ku dagaalami karin marka dhan walba lagaa xidho waxay noqonaysaa cad kanow ku cunay ama ku ciideeyay weeyo sidii la sheegayey waxay noqonaysaa marka in wixii optionka uu qaadanaya ay tahay wax iska sii turtuur oo iska bax waa optionka hadda meesha taalla hadalkii xasan sheekh maxamuud mar horena waa hadlay labadaba way isugu kaa dhafaya oo ah su-aasha aad weydiisay inaadeer horta dowladda federaalka ahi qadiyadeeda waa caddaysay dhexdhexaadkasoo dhig inaadeer waa inaa sugtaan weeye inta hadalka sultaanku dhammaynayo.